بسم الله الرحمن الرحيم ما تقو اي تاريخ تهي شانتا بيشا صدحات لابدو كوني يلاباتنكا وسارد دو وحبرشادو وحي سوا سارتي امر اه ان لسوع اليو صفكي اي ارديدو جلجرين لقب بلابطة دوادة بيشا ان لقب بلابطة دوادة بيشا وصبت سوا سعطا نمان قوبها وحبرشادا اي سومالي لانكو يالا ee ka bilaabmaya dugsiyada barbaarinta ee hoose dhexe sare jaamacadaha iyo goob kasto oo waxbarasho marka la bilaabayo subax iyo gali dambe kii ay doonto noqoto waxa lagu bilaabaya safkii ay ardaydu gali jireen iyadoo safka aan marka la galo ujeedada safka loo galay ay tahay marka ugu horeysa horta koow in laga akhriyo quraan dad muslimiin ay wax kasto ay bilaabayno ay quraan iyo duco ku bilaabano marka wax barashadu markay bilaabayso in lagu bilaabo quraan iyo duco waxa kale oo laga qaadiya halkaas oo amarka ku jira in la qaado heesta calanka Soomaaliland si ay ardaydu ay ugu koraan wadaninimo iyo wada jacayl iyo calan jacayl heesta calanka marka la dhameeyo waxa kale oo ujeedada saddexaad ee safka la gelayo looga gol leeyahay waxa weeye in macallimiinta iyo maamulka goobaha waxbarashadu ay eegaan xaaladda ardayga oo ay la socdaan in caafimaadka ardayda xaaladda ardaygu uu saaka la soo toosay ama uu maanta iskuulka la yimid inay dhib haysatay yeeraanay dhib haysan waa taa weeye ujeedada saddexaad ee aynu ka leenahay safkan lagu bilaabayo waxbarashadeena ujeedada afraadna waxa weeye in lagu gudbiyo oo ardayda loogu gudbiyo fariinta markaa muhiimka ee goobta waxbarashada doonaysa inay ardayda ugu gudbiso haddii ay tahay xeer hoosaad uu dugsigaasu leeyahay haddii ay tahay xaalad xagga caafimaadka ah haddii ay tahay nadaafadda ardayga iyo iskuulka ama haddii kale goobta waxbarasho waxaan markaa fursadan wasaaradda waxbarashada waxay uga faa'iideysanaysaa toddobaadka soo socda fariinta lagu gudbinayo safka ama daabuurka ama kuyuuga lagu bilaabayo goobaha waxbarashadu waxa weeye fariin caafimaad oo ka timi wasaaradda waxbarashadu ay noo soo gudbisay in la gaarsiiyo dhammaan ardayda iyo macallimiinta iyo waalidka goobaha waxbarashada ee Soomaaliland wasaaradda caafimaadku noo soo gudbisay fariintaasi waxay ku saabsan tahay ka hortagga ilaahay inooma keeno waddankeenana weli laguma sheegin ilaahay inooma keena cudurka faafaya imika adduunyada ku faafaya ee loo bixiyay coronavirus fariintaas waxay leedahay ardayda iyo dhammaan dadweynaha qofku waa inuu si joogto ah uu ugu farxasho biyo iyo saabuun waa inuu si joogto ah qofku ugu farxasho biyo iyo saabuun haddii xitaa meel markaas saabuun aanu qofku haynin ay tahayna diinteenu waxay noo sheegtay ciiddu in ay nadiifiso xanuunada iyo fayraska waxyaabaha lagaga farxasha ay ka mid tahay liin dhanaan hadduu qofku haysto laakiin wasaaradda caafimaadku fariinteeda waxaa ku qoran biyo iyo saabuun laba in waalidiinta iyo hudheelada iyo guryaha si wanaagsan loo kariyo ama si aada loo kariyo hilibka xoolaha iyo kalluunka iyo digaagga iyo beedka saddex haddii uu qofku qof cisku arko qof cas ama hargab caadi ma ahaado ama xanuun kalaba ha ahaadee marka uu qofkaasi qufacayo qof kasta qufacaya ama uu hindhisayo inuu afkiisa iyo sankiisa ku daboolo masar ama soft bahashan afka la iskaga biyo haddii labadaa midna uu weena intuu cududdiisa laabo oo afkiisa iyo sankiisa saa ugu daboolo afar
qof kasta oo isku arka ardayda macallimiinta waalidiinta iyo guud ahaan muwaadiniinta iyo dadka kale waddanka ku noolba qofkii isku arka xumad ama qufac waa inaanu tegin meelaha lagu badan yahay waxa looga jeeda haddii arday lagu arko xumad ama qufac haddii arday lagu arko in laga joojiyo ardayga iskuulka oo aanu tegin goobta waxbarashada isla markaana la geeyo si degdega loo geeyo xarunta caafimaad ee ugu dhow waqtiga u horeeya ee ay suuragal u tahay waalidka iyo ardayga wabillaahi tawfiiq sida wasiirku inoo akhriyey waxa weeye fariinta caafimaad oo ka soo baxday wasaaradda waxbarashada aan tix raacaysana markaa fariin guuda caafimaad wadda ko dhan laga dirayo ugu horeyn bulshada waxaan u caddaynaa horta sida wasaaradda caafimaadkuna caddaysay waddankeena inaanu ka jirin wax ihaahdo xanuunka adduunka iminka ka jira coronavirus-ka ilaahayna aynu markaa sii weydiiseen inaanan loo keenin laakiin arrintan ay tahay un ka hortag iyo dhiirigelin dadka la baraya markaa nadaafadda nadaafadduna waxa weye waa sida diinteenu na fartun baa lagu dhaqmayaa qofku inuu weysihiisana ilaashado caruurta iyo ardaydana dee dadka waaweynay iyagaa gacanta ku hayay la socdaan caafimaadkooda goobaha iskuulada la isugu imanaya caruurta isugu imanayso maamulaha iyo macalinka ka mas-uula inay hubiyaan ubadkaasu hadday ama suuliga yar galaan ama wax cunayaan ama markay ciyaaraan oo kale kubadda ciyaaraan inay biyaha iskaga maydhaan markaa gacanta ama hadday saabuun helayaan ama saa wasiirkii noo sheegay waxyaalo kale oo dhigma sida diintu nafartay ciidda ama liinta ama wixii kale la helayo marka fariinta waxaan ku adkaynaynaa un maamulayaasha iyo dadka goobaha ka mas-uulka ah haddii ay arkaan xataa ilmo yaroo iska xanuunsanaya micnaheedu maaha coronavirus ba haya ama cudurkan kalaa ku dhacay laakiin inay kalaaskana ka soo saaraan waalidkiina si degdeg ula hadlaan waayo ilmahaas wuxuu baahan la ilaaliyo caafimaadkiisa caruurta kalena isna aanu dhibaataynin marka fariinta guud baan diraynaa bulshada waxaan kula dardaarmaynaa iyaguna si lamida goobaha waxbarashada goobaha kale la isugu yimaado dadku inay aada isu ilaaliyaan lana ducaysto haddii arkaan dad xuduudaha ka soo galina laamaha kale khuseysa dee dowladda la socodsiiyaan asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh